السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنا تواناكسن دا وضيال إذل كيمبا ميلك سواد شوكتان كنا سوى دوادا وركي عالم كويدين كايمان ايا تلفشن كصومالي چنل استودي هي سمقالة دا لندن وان دي سو قدبين ايواني وشافيا قد بدا وركان ايدين كوها يانا وحا كم بدا أفردي ومقالة دا مقدشة كويا شايقو لها حكومة دا صوماليا يا وحا اي كسو سارين شرع اللقو حكمين ايو هوبك مركا لايقا دالك صوماليا قدي هيسا wariyasi weyn looga yaqaanay Soomaaliland ayaa waxa maanta lagu aasay magaalada Hargeysa ururka saxufiyiinta Puntland waxa uu si kulul u cambaareeyay kadib markii mid ka mid ah saxufiyiinta Puntland xalay saqdi dhagax ee lagala baxay gurigeeda oo ku yaalay magaalada Garoowe ururka Hamas ayaa waxa uu ku gacansayday oo u diiday إسرائيل oo ku dhawaaqday in si shuruud la'aan ah xabad joojin dheeraad ah ay ugu dareeso xabad joojintan imika jirta oo Brito ku eeg oo Jumca intaas waa warka qodobada ugu doorka roon hase ahaatee intaynaan ku kulmin isagoo fidsan ku soo dhawaada qadar xayaysiina